وهيتها يوم أنت يوم فرحت إلى كسي هوايت يعني حالدة وهي اللي صومري ماشي اللي جوي وماشي اللي قاعد دونه وحن مرخو رأى فصدى إنه هو فلسته ومن سؤالي إنه هو باقر هنتي إنه مدور على هذا يعني أولا هبقى هفسدين إنسي نقصى الله سوى كرقاله أنا أحكم دهان ما لويته بقاله وحي اللي هي يلعبه وحي اللي هي وحن نقول ديغنا أولا إن ولا وزيرة ده خبيس يورا الشرع عنا يالني وحن كنتي وحي اللي هي أول عقا هذا يعني كجري أكاونتس كدولد وحن أوريجين إن نقول ديغو ووزيرك عنا وسيع أولا بيو عيلال وحا الله وحي الله سوين كردوكا ساكين تأسماليد قولوا لأيكو هفسدين مرغارا عمد سواليد إن أفسد أمو فايدستو عن أوباقو إن دود يقودو ديسك جولا قعان لسيو سيدي أوانا هس يعني قعان لغو قيسل لها ومداسن لغو قرغان لها قدو خلاد أخرين أخال لوحو عاه عاد وحي لصمري يوميش أنوان تاقلنا كنتي لو سنقور الحكومة دن أنا در رزالة وهي مرخي تمت وحن أماني إيضو رمتي قاوس إكو جيران خوله دول نمو عمر خاصلو ادمدي هدف كي لو دكوني اللي حيطانك ايضو تاسي اي كانت اسق قبس سياسات اي هريري دلخ لو رزعر عمر خاص يعني ايو هرري اساس كتغي وحو غوري عن هنتي نهوري يالرحي احايين لو ارموت ان عن دلخ قاسي ندورشو وعن هنتي لو دكوني اللي حيطانك سيد لو قد بالحا فلنك يدا قلمو iyadaa wixii caadad ma ahayd ee faca iska dheega ahayd inaan galbo anagu runtii u daneenay dalka ayaan si ku tala galay waxaan ku qaadanay inaan xasilloon siyaasadeed ku soo doonno oo dawladda iska qabsiga iyo wixii jiray aan ka reebno dalkana aan gaasino doorasho saddexdii arimood ee ugu weynaa ee ahaa in la dhameystiro door goboleedna waan ku talaabsanay labadii arsaneed ee ahayd galmudug iyo hirshabeelle حكومتان أي هيرجلس. مركب مانتنا ومهد إلهي إن الشقيين يان لسنيهن كوي خروج لسنانا. سدي أطيب أطيب كل الهين. ورنتي أي أو نقول الهين دول قول هديو. أو أود إن أي سمعيان جرجر يو أديك بلشو. إيدت خودا وحان سويني وحلاوي هي يقلو كابلها. إكدي لها دول قول هدي تاجر. waxaa labaad oo runtii aan anaga u qoor galnay waxa ahayd sidii dastuurka loo dejin lahaa ee loo gaarsiin lahaa dib u eegista dastuurka loo dhameystirin lahaa guddigii oo markaas la sameeyay ayaa dhamaanay guddiga waxaan isku dayaynaa inaan howlgelino waxaan kala howlgelinay guddigii baarlamaanka ee asagana dastuurka ee dib u eegistiisa qaabilsanaa iyo wasaaradda dastuurka aan sameeyay inay wada shaqeeyaan si buuxda wada shaqeeyaan la soo gaarsiiyo dastuurka kale meel dadku ay afti hadii la qaadi karana wax la waxay kale tahay markaas umada Soomaaliyeed ay galtay in dastuurkaas lagu sii dhaawmo lagu dhaawmo arinta kale tahay runtii anaga xog aan saarnay ee 2016kii fulankeeda qaadatay waxa ay si waxa doorasho sidii doorasho oo ee dalka waxa uu suntiin hadafku waa hal qof hal cod in doorashooyinka noqdaan manoon sawta Allah sanay doorasho kadhawantaan aanu ee la wasan gudheedan lagu qoon kareen hal qof falcod ee waxaan ku dadaalnay hay'adahi waxaan daadahin laha ee hay'adda ee madax banaan ee doorashooyinka iyo gudiga xuduudiyada iyo muxuu ahaa federalism-ka in la wasan sameeyno markaan sameeyno de waqti badan ee hadda ayayna u gool xaraan ma isan jira markii intaas ay sameeynay waxaan wadanka gelinay talo sidii loogu gudbi lahaa madaw aan hal qof falcod ee soo suuroo kareen bishii July 2019kii ayaan darlaan qortigi anoo qaatsad inay soo soo gelin dalkana aan gelinayno wada tashi si dadku ay soo raacaan meel habki loo gudbi lahaa runtii wada tashigaas waxa ku jirta xasiloonida dalka sideedana dowladnimada waxa ah muhiimka oo ah Soomaali waxa weey in talada la wadaago dowladnimada wadaag tahay wada dhis lagu dhiso dalka kan tala kadib ogsoontiin lagu gaaray in 2000 qofad ay soo doortaan ee xilwaan kasta laga tago odayaasha wax qoray wax u dhaxeeya doorashada ah inay ku soo baxaan xilwaanka
mahad ilaahay weeye maanta waxaan isna barlaankii buuxa ee waxaan ka soo gudbinay waqti adag ee runtii waxaan u mahadcelinayaa xukuumadii iyo wasiiradii dowlad goboleedyada madaxdooday kulli intii kasoo shaqeysay ee qayb ka qaadatay inuu maanta meesha la taagan yahay la soo gaaro maanta dalka wuxuu soo gaaray meel runtii aan isleeyahay oo uga bixi karaa wax allaa wixii uu soo maray muddooyinkii hore waxaa muhiima meesha aan hadda ka aadeen iyo yaa daadihiin doona waa muhiim in runtii waxyaabaha markasta dhibka soo noqonaya wuxuu ahaa hoggaan afarta sano loogu talagalay inuu hayo aan gaarsiin hadafkii markii hore tooyda aan gaarsiinaya qaybna ay ka ahayd markasta xasiloonida siyaasadeed iyo isqaqabsi siyaasadeed in ay dalka ugu dhaqaaqi waayey waxyaabihii loogu talagalay in afar sano lagu qabto waxaan rajaynayna haddii ilaahay afar sano soo socoto in dalka kan wuxuu u baahan yahay xasilooni loogu gudbo ciidan qaran lagu dhiso dalka hay-adihiisa iyo heykalka dowladni lagu soo celiyo federaal systemka aan haysano laga dhigo mid lagu kalsoonaan karo in dhaqaalaha dalka u noqdo dhaqaale kaabi kara ku filan ciidankiisa iyo dadkiisa ummadda soomaaliyeedna oo abuuri kara iyo dhallinyarada dhaqaale ee shaqo rajo dalka kan ay ka dhex arkaan ummaddan hadda annaga dhallinyaro badan haysanaa dhallinyaradaas waxaa weeye sidoodaba in mustaqbalkooda ay ka dhex arkaan dalkooda taasna waxaa keenaysa in laga shaqeeya dhaqaalaha la gaarsiiyana meel dadku u ku qarsoonaan karo inays dalkooda ka shaqaysan karaan tan ugu dambeysa waxa weye kaabayaasha dalka ee ayagu keena runtii dhaqaalaha kaabayaashaas ee elboorada iyo jidadka runtii dalka kan aatan iyo ogeysan aan hadda kadib markii dowladda walurtay waxaa moodaa adduunkii kaleeto dhan in isku xirxiray ayada laakiin gaar loo dhaafay waxaan u baahannahay jidad elboorro adduunkana u xira dowladaha kaletana u xira soomaalidu sideeda dad u dhasho ay ganacsato runtii waxaan isleeyahay hadday helaan kaabayaashaas iyo fursadahaas ayaa ku filaanaya dhaqaalaha dalka midda kale oo haddaasa waxa weeye soomaali ogsoontihiin wax halkan gaarsiiyey oo markii hore dhibka keenay qabyaalaad iyo runtii waxay ahayeen kooxaysi alxamdulillah maanta waa kasoo gudubnay waxaa loo baahan yahay horta dib weysiin dhammaystirna dalka inuu helo haddii la yidhahdo waan rajaynaynaa haddii ilaahay nagu guuleeyay inaan dalkan kusoo rogno dibweysiin keena kalsoonida dadka soo cesha dhexdooda iyo inay ku kalsoonaadaan dowladnimadooda midda xadda xasan ee meesha aan ka aadeyno runtii maanta waqti xasaasiyan ku jirnaa doorasho ayaa lagu jiraa barlamaanka soomaaliyeed waa barlamaanka soomaaliyeed oo xora waxaan rajaynaynaa inay ka madax banaanaadaan wax allaa wixii faragelin dowladahan shisheeyey ama dowladaha dariska ahi inaysan barlamaanku u go-aamiyo annaga weligeen qof dowlad noo dhisin male haddana looma dhisaayo dilay ummadda soomaaliyeed ayadaa dhisanaysa waxaana doonaynaa inaan noqonno kuwii aayahooda ka taliya waxaa jirta hadda culaysyo iyo faragelin runtii ka imaanaya dowladaha dariska qaarkood marka waxaan rabnaa runtii ayagana inay naga dhexayso qadarin iyo ixtiraam inaan isqadarino is ixtiraamno soomaalina ay u madax banaanaato aayaheeda waan aaminsanahay barlamaanka soomaaliyeed inuu taas isagu u madax banaanaya inuu soo dhiso dowladda markaasi u arkaan iyo dadka u arkaan inay dalka kan daadahin karaan arrintan yacni soomaaliya oo run weli amnigeeda ayaa gacan laga siiyaa amason ayaa joogta waa rajaynaya insha allah dhaqso inaan uga baxno ciidan qaran aan dhisano oo runtii annaga aan ku filanno amnigeena laakiin sideedaba amniga gacantana laka siinaya inuu lakaga faa'idaysto oo ajendooyin siyaasadeed iyo musharaxa gaara yacni la saaro culays dowlad goboleedyada inay u yacni dheelitiraan siyaasadda musharaxa gaara runtii waxay tahay arrin aan ficnayn waxaan ka codsanayaa in dowladahan deriska ay faraha kala baxaan ay noqdaan dad qadarin iyo ixtiraam naga dhexayso sovereignty ayaa dad kasta leeyahay innaguna waxaan ku dadaalaynaa haddii ilaah yiraahdo inaan aayahayna ka tashanno.